kulan ayaa ku dhex maraya madaxtooyada somaalilan hogaamiyeyaasha mucaaradka ugu sarreeya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan kulankani oo ay dalbadeen guddoomiye faysal cali waraabe iyo musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa madaxweyne biixina ka aqbalay warbaahinta xogogaal oo u kuurgashay ayaa waxa ay soo ogaatay in lagu gorfayn doono is-araggakan saddex qodob waxaana aynu kusoo koobaynaa warbixinteennan hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee waddani iyo ucuda ayaa waxa ay dalbadeen inay la kulmaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi is-araggan oo ka dhacaaya madaxtooyada somalilan ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha golaha guurtida muster saleebaan maxamuud aadan oo markii horena uga sameeyey madaxweyne muuse biixi cabdi ballanta oo ay farriinta usoo dhex marayeen gudoomiye faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro ayaa markan waxay u arkeen midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda somalilan in baahi weyn loo qabo sida oo kalena ay talabixintooda iyo kaqaybqaadashadoodu noqon karto mid xal ka keenta xaalada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool qodobka koowaad ee kulankan looga wada hadlaya ayaa ah in xabad joojin hal dhinacan laga sameeyo gobolka sool si ay xaalada u degto hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa xukuumada somalilan waxa ay ku adkaynayaan inay tanaasulka badiso maadaama oo ay xaaladu kasii darayso qodobka labaad ee kulankani foolka ku hayo ayaa ah sidii wadahadal arrintaasi loogu dhammayn lahaa sida oo kalena layskusoo horfadhiisan lahaa iyadoo mucaaradka iyo muxaafidkuna ay isku duuban yihiinna ay haldhan uga soo wadajeesan lahaayeen dhibaatada ka taagan magaalada laas caanood e xarunta gobolka sool qodobka saddexaad ee kulankan lagu gorfaynayo mucaaradkuna madaxweyne biixii ay kala hadli doonaan ayaa ah in isku duubnida shacabka jamhuuriyadda somalilan ay mucaarad iyo muxaafidba si midaysan u ilaaliyaan kuwaasi oo ka wada shaqaynaya xaaladda gobolka sool sidii loo dejin lahaa iyada oo aan laga marayn dhinac qabyaaladaysan gudoomiye faysal cali waraabe musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ahe waddani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro gudoomiyaha golaha guurtida saleebaan maxamuud aadan iyo madaxweyne muuse biixii cabdi ayaa galabta ku kulmi doona madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan waxaana ay ka wada hadli doonaan qodobada aynu warbixinteenna ku sheegnay wixii wararee kasoo kordhanah waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socdaari ehelkaaaaaabaiyoqraabaogabkaisi aad si udud acg ugu r marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorhka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed